wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa saadaalisay in bilaha 8-aad iyo 9-aad ee sanadkani ay sare u kici karaan kiisaska caabuqa corona ee maalin kasta la diiwaangeliyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa arrinkani shaaca ka qaaday. Waxa uu xusay in marka la gaaro Agosto iyo September ay suurtagal tahay in maalin kasta gudaha waddanka laga xaqiijiyo kiisas dhan 200. Arrinkani ayuu sheegay gilikii dambe ee shalay xilli la shaaciyay in 24 saac ee la soo dhaafay gudaha dalka Kenya laga xaqiijiyay ku dhawaad 80 kiis oo cusub. Xabsi Maxamed Khalid Abdullah, Kalsan TV, Nairobi.